السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وهذا سان تكنولوجي ولكن عفتح يوسف مركل يوم مقال عصب توه نقال دون عشر كيني صدحات إكو سابسن مقال هيك جنتا أما واحد أفك غلا دوجر هذا فيديو جيتين وحن قال دونا هر وحن وصار عن نقيب تأحب كل لوس وقلي أما إمبورت فايلز كي سو كنا نحبك وحلاص فكريا يعني كسر هذا لي ما أنت وحن قال دونا كم برنامج كيني يوسف شغانيو هذا نقطة تولز كيسي yaadu qaybo ka koobay oo dhanban insha Allah eegi doona ana dul istaagi doona inaga sharaxi doona mid walba waxay noo qabato ko halkan waxa la yiraahdaa media waa halka laga soo guliyo ee fileska lagu talagalay inaad muqaalka aad ku darto aan noqoto muqaal aan noqoto sawiro aan noqoto cod ama music halkaas laga soo galiyo waan in hor u soo aragnay si loo soo galiyo halkan waa qaybti codadka waxaan inoo keesan cod kala duwan ama muusiga waxa loo yaqaan iyo soo kala nasoon effecti ee jabo iyo xiyaaba loo yaqaan dhadhaaqyada lagu talagalay la raaciyo in action ka la socda soo kala na waxaad sameyn kartaa inaad adigu soo upload garashato muusiga iyo codka doorasid hadoonaysiin aad muqaalka uu ku jiro qaybtan waxa loo yaqaan waa qaybta titleska haday noqoto inaad ku isticmaasho qaybta introga haday noqoto inaad isticmaasho outro tag hoos tag waxa weeye ciwaan hoosaad ama qofka tusaalaano kale meela magac qofka hadlayo kale in magaciisa xag hoos lagu muujiyo iyo tusaalaan muqaalku wuxuu ka hadlayeen markasta tagis ama titleska lagu tagay in xag hoos lagu muujiyo ayaa loo yaqaan outro tag marka waxaan soo dhawn wasleegi doona qaybtan waa qaybta transitions ka iyo dhaqdhaqaaqada iyo animations sameeyay qaybtan waa effects ka baa lagu tagay qaybtan waxaan ugu keesan effects kala duwan nahdiin aan muqaalkeena ka dhigno qayb black and white ah su'aalaha kale taariikhiyo xiyaaba aan ka warano soo kan la xagan waxaan ugu jiraa in aad ku soo darsan karto oo muqaalkaaga aad isticmaal karto halkan waxa weeye su'aalahan waxa la leeyahay in aad labo muqaal oo kale inaad dhinac dhigi karto adigoo labo muqaal ka kala dhigay su'aalahan labo qof oo kale inaad soo dhinac dhigto waxa soo dhun waxaan ka hadli doonaa waxaan ka hadli doonaa casharantii ina soo socda waxaan doonaynaa inaan dulmar ahaan oo aan dulmarno insha Allah muqaalkeena kan waxaan u soconaa ee muhiimadda ino tahay inaan ka hadlayno tooliska ama shaqo kastaba iyo programka ina soo shaqeynayo iyo inta qaybad ka kooban yahay iyo tooliskiisa soo shaqeynayo aan soo qaadano muqaal saddexdeen muqaal ugu sare waxaan keysan doonaa meesha shaqada ugu weyn ee ka dhacso ee programkeena ee loo yaqaan timeline adii loo isticmaalay in muqaalada lagu jarjaro lagu hagaajiyo meeshaas ayaa loo yaqaan timeline halkan waa halkan kala soconayno dhadhaaqa muqaalkeena waxa ku soo biiray aan ku darnay aan hagaajinay aan isla eegnay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay programkeena waxaan soo kala neegi doonaa qaybta tooliskeena soo shaqeeyo calaamadan waxa loo yaqaan anjo waxay dib kugu celinaysaa ama muqaaladii aad soo qaadatay bay dib kaga celinaysaa qaybtan waa overseedkayga waxa loo yaqaan redo oo muqaaladii aad saartay aad dib ugu noqotay inay dib kugu soo celisay qaabilsan tahay qaybtana waa meesha laga dhiligareeyo adigoo taabanaya muqaalka doonaysa inaad dhiligareeso ama sheeg faylka kugu jira meesha aad doonaysa inaad dhiligareeso ayaad taabanaysaa kabacdi waxaad leedahay delete qaybta ku xigta waxay qaabilsan tahay inaad muuqaalka split aad ku sameyso ama aad jarjarto inagoo ka jarayna waxyaabihii khaldan ee muuqaalkeena ku jira qaybtan waxa loo yaqaan chrome waa inaad jarto muuqaalkaaga oo aad ka tagto intaad u baahan tahay su'aal inaad soo dhaweyso kala muuqaalkaaga oo intaas oo kale aad ka qaadato iyo inaad kulma intaad booshishka doonaysid inaad muuqaalkaaga qaadato su'aal intaas aan soo qaatay xalaynay marka okay muqaalka intiisi kale marka way naga qarinaysaa kanba wax la yiraahdo waa inaad zoom muqaalkaaga aad ku sameyso zoom out iyo zoom in toolkan ugu xiga wuxuu noo qaabilsan in qaybta speedka inaan speedkeena aan dedejino gaabino muqaalka kulma sidoo speedkiisa u socdo inaan controlo weeyo su'aalahan slow iyo fast waa xaddi isugu ku siinayo laakiin waxa wanaagsan inaad adigu controlso muqaalkaaga waxaad leedahay marka custom speed marka waxaad dooranaysaa kulma inta xadiga doonaysa inuu muuqaalkaagu u dheereeyo tusaale ahaan haddii xagga aad u celiso
kuu gaabinaya waanu muuqaalkaaguna timeline-ka xagga hoose kuu yaala muuqaalkuna uu ballaaranaya oo space weyn buu qaadanayaa. Waqtigu dhaqaaqu samaynayana waa waqti fara badan bay noqonaysaa. Imika dhaqaaqiisu waa in yar buu soconaya marka. Ama waxaad ka tegi kartaa inta raad kali taabato muuqaalka, waxaad dooranaysaa speed and duration. Marka wuxuu ku keenayaa goobtii aad markii hore aad ka kontrolaysay speed-ka. Marka tusaale ahaan haddaan kordhino aan intii in ka badan isugu socday aan dheerayno, markastaba aad speed-kiisa badisana muuqaalkii xagga hoose ku yaalay u gaabanaya waan u dheeraynaya. Inugu noqon mar labaad. Sidoo kale tuulkan wuxuu noo qaabisan yahay inuu sameeyo refresh speed, inuu tusaale ahaan muuqaalkii hore horo socday inuu gedigadu u celiyo uu gedigadu u socdo weye. Refreshna waxa uu muuqaalkii hore horo socday inuu dib u soo celiyo. Tusaale ahaan baaskiiladiinu waxay u socotay halka hore, waxaanu iminka dib ugu soo noqonaya. Marka tuulkaasina taas buu inoo qaabisay. Inta ugu muhiimsan qaybtan waxaa loo yaqaanaa advanced color tool, waa halka laga kontrolo kalarka muuqaalku yeelanayo adigoo dooranaya tusaale inaad isku match gariso kalarkaagii muuqaaladaadu ay leeyihiin, iyo sidoo kale inaad adigu kalar gaara ama xadi gaara aad kalarkaagu yeesho adigu kontrolsho. Tusaale ahaan kalariska xadigeen cold iyo warm, sidoo kale adigu cone waa dooran kartaa, sidoo kalena adigu waxa samaysan kartaa mid ku gaaro inaad adjust tagto oo kalar fiintaad doonaysa inaad tusaale ahaan oo kale iftiinka aad ku darto, saturationka aad ku darto, u kalma intaad doonaysa aad ku darto. Waa tuulkaasna wuxuu noo qaabisay inaan kalarka isku maaj garayno ama aan siino kalar gaar, tusaale ahaan inaan iftiinkan ku darano, sidoo kalena casaan iyo midabo kale aan ku dhigno ama black and white oo kale. Inta haddaan kaga imanin tuuliska, waxaan eegi doonaa inaan tusaale ahaan qaybta audiska sida loo dalaco, iyo sidoo kale qaybta terminalka inuu ballaarsan karno, yareysan karno. Waxaan soo qaadan doonaa music nagu soo dir muuqaalkeeni, waa soo drag and drop baad kusoo samaysa oo soo jeedaysa, kabacdi xagga baad kusoo darsanaysa. Terminalku wuxuu ka kooban yahay labo ka kooban yahay audio track iyo video track. Marka video track wuxuu noo qaadanaya wixii muuqaala, audio trackna wuxuu noo qaadaya wixii coda ama muusika. Marka kan waxay ka dhigantahay marka inta ka muuqaalka noo haya waxa weeye waa video track, kana waa audio track. Marka waxay isweydiin badan sawirka xagu soo galiya, sawirku waa kan, waxaanu soo galiyaa xagga track, wuxuu noo qaadanayaa track ama line-ka muuqaalku noo galaya, balse laakiin codku nooma geli kara halka, wuxuu galayaa audio track xagga lagu talagalay. Marka imika waxay noo sameysan laba audio track iyo hal video track. Tusaale ahaan oo kale video track waan kusoo darsan karnaa kale, waxaan leenahay marka xagga ka sare inoogu bilaabmay. Haddaan orono mid kale audio track kalena igu soo dar, hoostu inooga dhigaya. Marka imika kan xaggan uu geli karaa, halkan uu geli karaa. Imika saddex baa xagga inooga samaysan audio track, xaggan waxaa inooga samaysan laba video track. Marka xagga audio hadda istiraada xagga sare geli ma gelayo, waayo waxaa lagu talagalay video track. Marka labadaana inaad kala fahanto waa muhiim. Sidoo kalena xagga waxaa inoogu yaala qaybtan terminalka waxaa laga kontrolaa, halkan baa laga kontrolaa inagoo yareysan karna weynaysan karna. Marka haddii kolma muuqaalka sida kugu wanaagsan yahay kolma markaad doonaysa inaad balaarsato halkan baad ka kontrolaysaa adigoo minus iyo balaastaas oo kolma aad jiidi karta. Waxaa jira inaad layoutka programkaagana aad bedeli karto, tusaale ahaan oo kale inaad qaybtan muuqaalka inaad tusinaysa inaan yareysan karno aan yareysan karna weynaysan karna. Marka adigoo xaggaas tagaya calaamada taas marka ku soo baxdo dhankaa doontaa aad u riixaysaa marka. Marka saas uu tambu kugu yaraanayaa xaggan baxad ka helaysaa space weyn. Waanad weynaysan kartaa si aad muuqaal ballaadhan aad u aragto intii ka weyn. Halkana waad ka sii weynayn kartaa adigoo timeline-ka yareysanaya si aad muuqaalka isbeddelkiisa xaggaad kala ugula socoto.
soo kale programkani wuxuu ina leeyahay inaad cod ku dulduubi karto muuqaalkaaga tankan adigoo taabanaya calaamada taas kabacdi record audion buu inoo soo saaraya waa qaybta lagu taabanayo codka lagu duubo tan waxaad leedahay marka start space marka wuxuu noo duubayaa codkii 3 sekund buu inoo qabanayaa kabacdi marka codkeenu uu duubayaa hadda sidaan arkayno marka waxaad leedahay stop marka tiraahdo marka doonaysaa inaad joojiso codka aad duubaysay waxaad daabanaysaa space-ka leeyahay keyboard-kaagu tan waxaad leedahay marka okay baad leedahay balan tijaabina codkii imika waan duubnay intaan hadlayay uu duubayay aan dulgeeyay marka bal noo soo yaree cagaas ka bilaabaya 1-3 sekund inoo qabanayaa kabacdi imika codkeenu uu duubaya codkaygooda maqlaysaan sidoo arkaysaanba 1-3 sekund inoo qabanayaa kabacdi imika codkeenu uu duubaya waadiga awood maqlaysaan waxa istul saaran muusigii hore inoo yaalay iyo codkiiba istul beermay waxaanu noqday ma cod special runtii awood waxa rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday daawashada muuqaalkan inagoo sharaxaynay maanta tooliska uu programkan Filmora uu leeyahay iyo sida uu shaqeynayo runtii wax badanna waxa rajaynayaa inaad ka faa'iiday waxa muhiim ah inaad haysato programkan laftiisa aan ku shaqeynayno loo yaqaan Wondershare Filmora haddii aad haysana inaad muuqaalka tan aad daawato wax badan ku tarmaysaa laakiin waxa muhiim ah inaad wixii daawatay adoona bal laftigaaga isku daydo aad iga daba samayso muuqaalka tan aad ka faa'iideysato runtii ay waa wanaagsan aan ku rajaynayaa haddii aad dhamaysato course-kan inaad noqon doonto free editor adigoo samayn kara muuqaalo runtii aad u qiimo badan runtii fadlan haddii aad nagu soo cusub tahayna nagu soo biir oo ku mid noqo daawadayaasha Sun Technology oo hel muuqaal kasta waa soo gelino Nice.